madax dhaqameedka u qaasha waayeelka haweenka dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega degmada Mayd ee gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay hotel Sanaag ee magaalada Ceyrigaabo ayaa waxay si mug iyo miisaan leh ugu biireen xisbiga mucaaradka ee wadani iyagoo meesha ka saaray inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye sidoo kalena beeniyey warar been ah oo laga faafiyey kuwaasi oo ku aadeen inay taageersan yihiin xisbiga kulmiye waxayna taa beddelkeeda shaaca ka qaadeen inay beeshani si buuxda u taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee wadani islamarkaana ay taageero hil iyo hooga la garab taagan yihiin xisbiga wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa weeye halka waxa ka sheegaya haddaan ahay jif cabalkii gobolka Sanaag Ceyrigaabo ee musacade waxa ka sheegaya in markii hore markii dambaba ahayd xisbiga wadani keeguna yahay cumar maxamuud ismaaciil beeshu waxay xafladan qabatay oo ay ku cadaynaysay in dadku waa iscadeeyaa moobilkuna waa xun yahay beeshu waxay ku tashatay markay ku tashatay oo shirtay oo meday waxay raacday xusbiga wadan tala ahaan markay goosatay inay sidaas ay noqoto xusbigaasoo lagama maarmaan horena ay ugu jirtay laakiin maanta caalamku wax loo cadaynayaa inay horena ugu jirtay haddana madmadow been laga sheegay beeshu ay ka baxdo sidaa la sheegay xafladdana waxay daahfun tahay afgan hafrishaa ka rogay waxa la gufrishaan iska rogaynaa beesha waxaa lagu tilmaamay inay dhammaanteen ay ka tirsan tahay xisbiga laya kulmiye kamana aan tirsanin annagu waxaanahay xisbiga wadani xildhibaankiiguna waa ka sharaxan yahay qofku ra'yigiisa wuu cabiri karaa kooxi ra'yigeeda way cabiri kartaa xisbi way taageeri kartaa laakiin heerka damacu waa ka dhexaya halkanna waxa kaliftay inaanu ka cadayno reerku arrinkaa inaanu ka midaysanayn ayaa halkan xafladdanaan ay daahan tahay marka waxaanu cadaynaynaa haddii aanu beeshaanahay hore looga dhawaajiyey anna aan sheegay inaanu ka tirsan nahay xisbiga la yihahdo wadani nahay ugaasha musacade waxaanu aydsannahay oo halka ka cadaynayna oo aanu taageersannahay hore iyo dibba xisbiga wadani waa la yidhi dabkii baxay adaba lagu qabsadaa qoladii hadashay wax la yalaa iska hadlayaan waayo beel bay magacayda dan bay dee madax goosteen waxaan idiin sheegaynaa haddii aad tihiin gobolka Sanaag waa aragtaan musacad barihi waa aragtaan inay yihiin oo sheegeen inay yihiin xusbiga wadani anigoo ku hadlayaa afka dhallinyarada beesha musacare annagoo markii horena ahayn haddana ah waxaan halkan ka cadaynayaa inaanu nahay xisbiga wadani oo midaysan iyagoo cadaynaya in aanay wararka baxay ee kutirikuteenta ah wax ka jira aanay jirin beeshuna ay hore iyo dibba u ahayd xisbiga wadani tol baynu ahaynay magacoodi taagan yahay bulshaynu ahayn buruurkoodu saaran yahay karaamo leh oo kursiga looga kici og yahay warihii loo dhiibay sheekhii fadliga badnaa haddana may guurin gacalow sidaanahay hawraartii aan bilaabay iyo hadalkii aan idhaahdo bisinka u horeeya hawraartiidan dhegaysta hogaamadeenna wanaagsan haliyeeda gudub jooga hableheenna wanaagsan shacabkeenna u heelna xildhibaanadan haatan codkoodii u hubeeyay hambalyaan idin leeyahay rabbinhayna hagaajo halkan isugu yimi ee guursida ah ee reer mayra reer mayru waa dalan yahay waxaa weeye wadani ugu dambayntiina munaasibadaas waa hadalka isaga dambeeyey cabdinaasir cali jaamac murashax cumar maxamuud ismaaciil dube oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada somaliland oo isagu soo gabagabeeyey munaasibadaas halka xafladdan isugu nimid waxay taageeris iyo cadayn beeshay cadaysay inay tahay xisbiga wadani anaga saasaan ku taageersanay kula shaqaynaynaa ku eysannahay inay xisbiga gaayaan aan hir iyo hoob la garab taagannahay maantana munaasibadeed waxay in la cadeeyo beesha mowqifka ay taagan tahay maadaama uu madmadow soo galay taasaan kula shaqeynaynaa uu ku eedsannahay dadii haweenkii dhallinyaradii dumarkii dhammaan musacare bari waxaan halkan ka cadeynaynaa insha allah in aan nahay xisbiga wadani galnay hore noogu jirnay siciid muuse faarax saab t v magaalada Ceyrigaabo